waxaan daawadayaal soo dhawaada waxaan idin haynaa xogta ugu dambeeyay dagaal maalmo ka hor ka dhacay degmada Ceelleer gobolka Galgaduud. Soo dhawaada xogta iyo wararka ugu dambeeyay ayaan idin la wadaagi doonaa. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal ka sameeyay degmada Ceelleer gobolka Galgaduud halkaasii oo maalmo ka hor Al-Shabaab weerar ku soo qaadeen. ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxay sameeyeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo degmada Ceelleer iyo deegaanada Hoosimaad. ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen ama ay heleen meedad 10 ruux oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kuwaas oo ay ka tageen dagaalkii maalmihii kor ama sabtidii la soo dhaafay ka dhacay degmada Ceelleer gobolka Galgaduud. ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka amniga ay sameeyeen waxa uu ahaa mid ay ku xaqiijinayeen amniga degmada Ceelleer iyo deegaanada Hoosimaada si shacabka ku sugan degmada Ceelleer ay u sugaan ama ay u tuseen amniga degmada Ceelleer uu yahay mid amnigeedu sugan yahay. dagaalka jabtidii ka dhacay degmada Ceelleer ee gobolka Galgaduud ayaa Al-Shabaab ku soo qaadeen weerarka degmadaasi ayaa waxa ka dhashay khasaare kala duwan, dhimasho iyo dhaawac bal. ciidanka dowladda ayaa sheegay in degmada Ceelleer amnigeeda uu yahay mid sugan, lana isku halayn karo shacabka ku dhagan degmada Ceelleerna ay istaajiyaan, sida ay sheegeen saraakiisha hoggaaminaysa ciidanka xoogga dalka. macaamil ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirma isku ah qanciye balaas. waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah 207 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah 450 daqiiqo oo ku hadal ah 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad hormood ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah 540 daqiiqo oo ku hadal ah 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad hormood ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah 675 daqiiqo oo ku hadal ah 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad hormood ku wici karto iyo 207 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah 810 daqiiqo oo ku hadal ah 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad hormood ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. waxaad ugu shuban kartaa adeega jeeb adigoo garaacaya xidig 820 xidig 68 lambarka xidig lacagta 4 gees. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.